داوديال هل كني وداو سميديا واحد كسر وتن وركي وجود بيح اللي كان وحياه بها ندين سوق بين دورنا وحاء دجال حوجن وكقر حي مجال ذا جروي عاصمة دم عمل كبنتلان حلي مدحونها بنتلان سعيد دري وجروا كسي دابولا يعيد دا مفر بدن أو كتر سركو إلى لذا مدحتو يدا يكو بي إم بي إف حقي وجود بيج دجال كجروي وكقر حي إي ولي بس ذا كل حال عاصمة دم بنتلان الجروي ayaanu muuqaalkan daawada hal idiin kugu soo gudbin doonaa waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee beennamo ka soconayey maxaa ka jira in qaar ka mid ah qodobada markaasi lagu heshiiyey ay yihiin kuwo markaasi loo hoosgeliyey oo uusan ku baraarugsaneen madaxweyneha koonfur galbeed cabdicasiis lafta garen waxaannu eegi doonaa waxyaabaha lagu heshiiye iyo weliba xoogo cusub oo markaasi soo baxaya marka horese waxaan ku hormarayaa xaalka magaalada garowe iyo xiisadda halkaasi ka taagan sida wararka ee naga soo gaaraya magaalada garowe caasimadda maamul goboleedka puntland ay sheegayaan dagaal culus ayaa ka bilowday magaaladaas kaas oo udhaxeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka puntland دوقة نوعية كلا دوان اي رساس تا علوس ايا سوين لوغة بغلا يساعة داكور عاسمة دا بنت لان اي قروع عيدا بكا سور جيدا ديوا قريب تا عد بحياشة دورة شويكا قفي عدكا اي بنتلان لان ايا بركا سيهابيكي حالي قداء وقلي بغلا دا قروع تاس او دا دجيسي داقا الكلمة دا بعد بلوغ دقالك ايا لسويت بنا يا خسار نمشي ناو عليه عمر كاس دور بكا نشي دقالك يدون على الشيء إن ايه دجالك وتوس وكل حي عيدا بركاس الشيء اللي يجي دوسك بنت لان ايه درب يسد أوكرت ايه عيدا كلا لذا بدحتوا يدا أو جرب كهلي يا ايه عيدا كبدأ إلوي قارب بي ام بي إف dagaalka ayaa la sheegay inuu markaasi ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada maamulka buntland ee garowe inkastoo saraakiil ka mid ah kuwa mucaaradku ay sheegeen in dagaalka iyaga lagu soo qaaday islamarkaana garowe ay u joogeen inay markaasi fashiliyaan doorasho ay ku tilmaameen inay tahay mid booba ma jiro madaxtooyada war ka soo baxay laakiin waxaa la soo warinayaa weli dhaqdhaqaaq ciidan in laga dareemayo magaalada garowe caasimadda buntland xaalad cakiran ayaa ilaa iyo xalayba ka jirtay garowe kadib markii ciidamo wata gaadiid dagaal ay gudah u galeen magaaladaasi ciidammadan oo la baxay kumaandooska madaxa bannaan ee darab ayaa waxaa hoggaaminaya jenaraal jimcaale jaamac takar oo ka mid ah saraakiisha ka soo horjeeda markaasi dabcan doorashada dari uu ka wado magaalada garowe waxaana sidoo kale jenaraalkan uu dhalashaan ka soo jeedaa magaalada garowe iyagoo markaasi ciidankan ay diiddan yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qofi codka ah ee puntland gaar ahaanna diiwaangelinta loo madlan yahay in talaadada oo toddobada bisha februayo ah ay ka bilaabato deegaanada gobolka nugaal oo ay ka mid tahay garowe fadhiyo ayaa ciidamada gedoosar xalay ka samaysteen qaybo ka mid ah isgoosyada iyo wadooyinka muhiimkaa ee ku yaal magaalada garowe sida waddada gasho madaxtooyada iyo wasaaradaha buntland jidka soddonka iyo weliba aaga kale oo garowe ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen una sheegeen warbaahinta inay ka soo hor jeedaan diwaangelinta hubaysan ee uu wado madaxweynaha buntland siciidari uuna markaasi ka qaadi doono mas-uuliyadda dhib kastahai oo ka dhasha arrintaasi deni ayaa isna ku daabulay garowe ila yo xalay ciidamo fara badan oo markaas uu ka raray fariisimo ay ku lahaayeen magaalo ay ka mid tahay boosaaso iyo weliba buuroleeda gobolka bari waxaana ila ka agdhow ay sheegayaan inuu amray in awood loo adeegsado meelmarinta demaciisa la xidhiira diwaangelinta doorashada saciiddani oo markaas lagu eedaynayo inuu qorshe muddo korarsi ah uu ka wato doorashooyinka qofgo codka ah ee deegaanada buntland ayaa mar uu ka hadlayay degmada buurtinle waxauu carabaaba inay tahay aabi in markaas loo diido muddo kornhin uu samaysto maadaama madaxdii isaga ka horraysay ay samaysan jireen siduu markaas hadalka u dhigay lama oga halka ay ku dambayn karto xaaladda cakiran ee ka jirto garowe xilli dhinacyada dawladda ay markaas wacad ku marayaan inay xoog ku socodsiin doonaan damacooda diiwaangelinta oo si ween iyagu ay u diidan yihiin siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka ee maamulka buntland doorashada ayaa meelo ka mid ah buntland laga qabtay laakiin culays ayaa ka taagan in laga qabto caasimadda buntland ee garowe maadaama beesha garowe ku badan ay markaas iyadu doonaysa in doorashada ay u dhacdo hannaankii hore ee ugudhici jirtay si taraha ama markaan too keysiga uu xilligeeda noqda inay qabato xilka madaxtinimada ee maamulka buntland laakiin deni ayaa diidan in taasay sii socoto oo waxauu marmarsii ka dhiganayaa qabashada ama qabsoomidda doorasho qof iyo coda وحا فشل بي واد لدور يأل وحا ليو حيسا إلا أي شلي إرقا كسو عطي إسي بدا إيولي بسيد أو كلا سياسيين تا قبل كدو قال أيا كورا سيدي حلو وقوه للها حيسا دا بقالا دا جرا وكور إنتو سرقا رحل دا قال لكن انت هاسو حي فراع بركي داي مركي حلي جرا وإيا بناك دا إيا قده دا با أي بوح دا فيين عيدا سيكالا تابع سن لبدا جرب وكوا معارض كدو رشدا دي داري كوا كامر قادر إيا بدا حويرها بنت لان عبد الله داري وحوركو شيجيا إربركا سويحي كده بيجي أي دتك غير جرو نقدين قوة درين وجوجا بدأ بحل واللي بقي فيلا يجينا دجال حالي وحاقي بك بدأ جرو ولا جبك لي الرصاص جوز جوزا عمرك قار جهوجر كلا دور كنا عسين سدوا كله كهر صلاة دي صباح إيه ساك يروح هجري دجال مركز مدد قدا سعدي أو نحبر لا بدنا إلا يحل جان أي على صور بيا إني صرف ريال عيد مدرسة مركا على حيصد ولي كتاجتها مجلة جرو وحي حقا يبعلوما دا يكو سكر دا دقال كجر وإي نقاق قعيدا إي هل كاسي كسعوني حقا إي ركلا يبدا وديالي دي كو قسو قد بدونا مركا نها ديانو هشيس أي سر رسمي اللو غقاري حي سديه سياسة ديد إي كتاقنا مجالة دا بيت نبا إي كباي مرسي هوريسي هشيس كلا غقاري خلاف كدور شوين كما دحتني مدى كون فرق البيت إي خلاف كي كتاقنا مدحليت كما دحوين اللفتقرين أي إي ساقو حدا كلا دوان إي كسو بحيان

lafta gareen oo guusha xilliga dhow ka gaaray heshiiskan ayaa iyada oo aan lagu haysan sii maamuli doono koonfur galbeed muddo toban bilooda balse waxaa isna u muuqda inuusan rajo kale ka qabin kursiga uu sanadkii shanaad markaasi ku fadhiyo qodobada ugu weyn ee cabdicasiis lafta gareen u ogolaaday waa kan labaad ee caddaynaya inuusan wax kaalina ku yeelan doonin doorashada madaxweynaha koonfur galbeed dhacaysa jamaayor abakunafarbaaanka waxaana uu qodobkaaas u qornaa dhammaan قدوم يها قد قد بوشي سينتا مدعوناها دولة قبلات كون فرق <applause> البيت سياسيين تكون مدو بي دلد مدو مشرحين تا يما داشا سمتا بحين تكون فرق البيت صماليا وحا يسكر راعين إن وزارة دا أريمها قد فضرالك يد بوشي سينتو أي نقن قلن يسو هشيز كا قدب كا كوركو حسن أو ها إن إيادو أي قبان يسو دورا شدا دولة دا صماليا يا ستو ساوما مولد دونتا سيدا كوعد وار مرتيات كي سواب بحاي دورا فرق البيت وحا نقدب كاسوها مد أي دل ta mucaaridka koonfur galbeed oo aan wax kalsooni a ku qabin maamulka laftagalen oo markaasi isna qodobkan dhaafshay inuu markaasi xilka sii joogo وزارة داري ما جودة حكومة دا لوريكتو إني كدور رشدة كان فرق البيت وحي مدحونا حسن شيخ محمود يكون حدي سبع سنين يسا إن يعني كان فرق مشرح كوه مركز كترسن السج أي هالكاسي سحل كوه جسر يكون فرق البيت مدحونا مركز وجهلان كوه حدا مركز كحرن مدحونا حسن شيخ محمود الشيء كاس لقو جرب مقالة بيننا بوحاء وقول وياه دات كاريكم فرق البيت وكبت بعدي قال الله سي الدجال لقو سكتين كده عام بيننا بق هالكلام عكله ما ده أحد الدول ده فضرة كان أحد حان مله أوه الشيء سينع تمعارض كي يكون فرق البيت أو قلا ده مو دكتور سجلفت موجين تنازل كي يقوينا أي سياسيين يقوون عكلنا أنت جرب waxaa la leeyahay heshiiskaas waa mid lafta gareen marna uu ku faa'iiday marna uu ku khasaaray faa'iidadiisu waa inuu helesan dheeraadah khasaaradiisuna waa inuusan maamuli doonin doorashada soo socota oo xitaa aad kaan doonta ka qayb galkeeda in la oggolaada inuu murashax noqdo